doorashooyinka waddanka Sweden ayaa waxaa ka dhiman wax toddobaad ka yar, waxaana ay doorashadu ku eeg tahay 9ka bisha September, waxaana loolan adag ka dhexaya 8 xisbi ee ka dhisan waddankan Sweden. Mid walibana wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u hanti lahaa jagada waddanka ugu sarreysa. Haddaba dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa waxa ay u ololeynayaan xisbiga Social Democracy oo ah xisbiga iminka talada waddankaasi haya. Halkani waa xiga top magaalada Linköping ee gobolka Östergötland, waxa ka socda ololaha doorashada. Waxaan ay uga warbixiyeen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV sida ololahaasi u socdo. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعبد الناصر علي كما قدير شينو دقن لين شوبين وعار الله ري لين شوبين ولا ليال عدكين ومهيم قبر ويل قضي مامو وحوى قف على لي قف قضين كارو قف على لي قف كي أنقارين هاوشي قدتك كلو درس كلا وحوى عدكين ومهيم meel hadii lagu wada nool yahay waxaa muhiim ah in dadku dad isku xiran noqdaan in dad maareeyo u wada ka arimaha dadweynaha inay noqdaan waxa waye Soomaalida haddii intan xurriyada qaadanna waxa jiray dad ka shaqeeyo danta guud haddii markii dowladnimada naga baabadaan waa in la helaa dad danta guud ka shaqeeyaan waxaan ka shaqeynayaa danta guud waxaan ka shaqeynayaa maareeyo Stockholm waxa waye haddana intaan jooga waxaan u shaqeynayaa danta guud walaalayaal qof kasta la u istaaga danta guud dad waxa jira walaalaheen oo sharaxan magaalada aan joogo isbiga Social Democracy ka sharaxan wiilal iyo gabdhaba leh fadlan ha loo xariiqo hana loo codeeyo xisbiga socialka annagu ka fiirineyna danta guud ummadeena bismillaahir rahmaanir rahiim anigu waa Cabdiraxmaan Maxamed Saciid waxaan ka hadlayaa maanta doorashada ka socota dalkan aanu joogno waxaan filayaa inay Soomaalidu garan doonto hadda la dhigo meesha maslaxadooda ku jirto iyo cidda ay u codeyn doonto hadda la dhigo kulliiba anaga ka yimaadaba wakiil kalato waxay la tahay halka sharci iyo waxa dadka kala hagaya nidaam ay qorteen iyo xeerar ay iyagu qorteen inaguna kaan baan ku dhaqmi doonaa hadda la dhigo waan arkay maanta magaalada qoliyihii la lahaa waa garabka bidix oo allooda markii bilaabay barnaamijaya ama xisbiga cunsuriga wax ayna yeelaysaa ma jirto khayr bayno noqonaysaa haddii la ka dhigo dejiye arrinka. Ugu dambeyntiina daawadayaal waxaa halkaasi ka hadlay Sakariye Cumar Bakaal oo ah musharax xildhibaan, waxaana uu dadka Soomaalida ku wacyigeliyay in ay codeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Sakariye Cumar Bakaal, waxaan ka mid ahay dhalinyarada u taagan doorashada sanadkan ee gobolkan Östergötland. Marka maanta waxaan wadnaa ololihii doorashada aanu ku jirnaa, doorashadina way soo dhawaatay, waa 9ka bisha September, waa hadda soo socota maalintaas oo codbixintii ugu dambeysa tii, laakiin horumar iska ahayd waxay soo bilaabantay 22ka bisha August, waxaanay dhammaanaysaa 9ka bisha oo ah maalinta Axada. Marka waxaan ku jirnaa ololihii, waxaanu garaacnaa guryaha, waxaanu doonaynaa marka inay dadku ololeeyaan dhammaan cadaan iyo madowba banaankaanu taaganahay. Maanta waxaanu joognaa marka xaafadan Xikitob, xaafada Nikol baanu joognaa maanta oo aad uga ololeynaynaa. Marka jaakeedadan casaas aynu sideynaa waxa weeyaan waa jaakeedadii xisbiga, waxaanu u tartamaynaa xisbiga Social Democratska, waxaanu rajaynaynaa inuu guul weyn gaadho oo uu guuleysto insha Allah. marka Soomaalidana waxaanu maanta ku dhiirigelin lahayd codeeyay codkiina dhiibta hasugina maalinta Axada oo ay ku yugu idin ku dheeraado oo ay waqti badan idin ka qaadato, laakiin berri oo Khamiisa, Jimcaha, Sabtida intaba lokaalada codbixintu way furan yihiin, meelaha loogu talagalay codbixintu waad ka codeyn kartaan. Marka insha Allah waxaanu idin ku dhiirigelinaynaa codeeyay codkiina dhiibta insha Allah. Wa Yusuf Cabdalla dhagaxtoor telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.